habeenimada xalay ayaa telefishinka Star ayaa baahiyay warbixinta ah ka faydaysa in urur laga leeyahay wadankaasi Soomaaliya oo lagu magacaabo si kordhisiyay qandaraaska kormeerka talaalka ka socda guud ahaan gobollada Soomaaliland hadaba agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta si rasmi ah arrintaasi uga jawaabay isagoon agaasimuhu cadeeyay in hay'adan ka diwaan gashanay Soomaaliland aanay wax lagu ku yeelin karin talaalka ka socda gobollada Soomaaliland warqadna uu ka soo saaray arrintaasi rumar ayaa lagu maqalay rumarkii aanu maqalay ama uu haadi aanu maqalayna waanu ka hawlgalay xafiiskayga hadda dr shalay warqad baa ka baxday dhammaan arimooyada wadanka lagu amrayo in hay'ad aan ka diiwaan gashanayn wasaaradda qorsheynta aan ogolaansho ka haysano wasaaradda caafimaadka aanay samayn karin qiimeyn aanay samayn karin evaluation aanay samayn karin tababar aanay shir qaban karin dhammaan gobollada imika waxa ay markay warqadaas soo gaadhay ay la wada hadleen mana dhacaysa wadankeena hay'ad aan aynaan inagu oqlayn oo wasaaradda qorsheynta aanay samayn oo wada shaqayn lahay wasaaradda waxbarinta caafimaadku kama shaqayn karto anaanay idin cadaynaya xariir maxamed koosaar star tv